Thunder Force. Oo dowladda Itoobiya ay ka dhaqaaqi kari weydo qodax mudday inay ku noqoto dowladda Itoobiya oo ay dhutido ragaadka waa taqaani geelu markuu uu ragaado waa marka aad ma uu mudo maaragtay qodax waaweyn ay murdo iyo ogyaa la yidhaaha geelu uu ragaaday Itoobiya waxaa lala rabaa ragaad yurub iyo maaragtay maraykanka gebi waxay la rabaa inay ragaada Itoobiya oo dhutido anigu waxaan leeyahay kolley TPLF-ta ay joogto wax nabadii ma imanaysa Itoobiya dowladda federaalku inay ku adkaysato hubka dhiga hubka inay dhigto horta dowlad maaragtay ururka TPLF inay hubka horta uu dhigo dowladda Itoobiya inay halkaa ka ruqdaba maaha dhinacina uga dhaqaaqda maaha war hubka ma dhigteen haa waan dhignay maaragtay yidhaha inay dhigaan in wadahadalba lala furo laakiin hadda niman hub sita oo dagaalamay in wadahadal lala furo qalad weeyaan ha socoto laakiin ha u sheeda inay iswataan federaalka ciidamada federaalku inay ha ushooda wataan baa loo baahanyay gobolka sidii control maaragtay gacanta loogu dhigi lahaa almost intii ugu badnayd gacanta lagu dhigi hadda halkaas xaaladu taagan tahay TPLF mas-uuliyiinteedu halkaysa ku noqonayaan isweydiintuna taa weeyaan dagaalka Itoobiya dowlada badan baa faraha kula jira oo jaarka dowlada badan oo hadda aan sheegayn oo jaarka ayaa faraha kula jira dagaalka Itoobiya dowladda federaalka Itoobiyana way ogtahay sheekadan kolka waxa weeyaan dowladaha isqarinaya ee hoosta wax ka taageeraya waan ognahay habas ahaatee bolitik baa la ciyaaraa dowladda Itoobiya bolitikaasay ciyaareysa hadda saan arkayno xidhiidhka maraykanka iyo maaragtay Itoobiya ma fiicno runta hadii la sheego dowladda federaalka Itoobiya anigu waxaan odhan lahaa war maraykan ha la dagaalamina oo maraykan haddaad tiraahdiin lama heshiinayno cimrigiinnu ma raagayo runtan laysu sheegaa fiican TPLF inay Itoobiya uga badisa xagga maraykanka ma ah Itoobiya inay uga badisaa loo baahay dhinaca maraykanka bolitik ahaan canfar baana canfar saciid saleemaan anu canfar baana bal haddi dhegayso alay weydiiso ma anu nin canfarana bal hadda dhegayso kolka anigu waxaan lahaa Itoobiya abiy axmed waxaa loo baahan yahay bolitiga xagga maraykanka inuu bedelaa loo baahan yahay waayo war haddaad nimankaa maraykanka la heshiin weyda adeer cimrigaagu ma dheeraanay runtaa fiican dowladda abiy axmed waxaan leenahay cilaaqaadka maraykanka xidhiirka maraykanka xajiso haddaad xajisan weyda cimri dheer ma yeelanayso waan la doodooda iyo calan maraykan baa lagu gubi iyo waxaas adeer ma shaqaynayso adduunkan nolol kuma yeelanaysa haddii aad ka hor timaadid maraykan bolitiga inaad fahantaan baa loo baahan yahay oo la yidhaahdo xidhiir adag oo fiican maraykan lala samaysto china wuxuu ku qaban male china wuxuu ku qabanay male rasiyana waxay ku qabanaysa male they fucked up already america laakiin cilaaqaadka saad ay u wanaajisan lahayd Itoobiya iyada u taala hadda waxaan arkaynaa TPLF inay maaragtay hoos carareysa maraykanka oy rabta inay abiy axmed ka hoos saarto ay rabto banaamij dhawaan ka dhacay Itoobiya waan arkaynaa wixii la sameeyey no taas ma fiicno kolka anagu waxaan leenahay kolley wadanka Itoobiya inay heshiis laga keeno oo dagaalka la joojiyo oo nabad maaragtay ummadda Itoobiya loogu baaqo anagu taasaan anagu taageerayno nabaddii hadda ma arkayno wadahadladii South Africa hal bacad lagu lisay noqdeen shalayna horeyna waan igu sheegay wadahadlada waxba kuma soo baxay maan TPLF ilaahay hubka dhigta dowladda Itoobiya horta inay wadahadal laba furtaba ma ahayn shuruudda TPLF lagu xidhi lahaa waxay tahay war hubka dhiga haddaad hubka dhigtaan wadahadal waan furaynaa dowladda Itoobiya tii way samaysay hubka dhigay tii
وان كنت تاجرين تي بي ال اف انت هوب كسيتو وحوض هذا لا وماشي كدي كرا مجرو نبض نما يمنش حتى هوب كيدو ستين لي حبه دال جوجيو او ما عرفت نبض لو باقو تي بي ال اف دي بيسو رسن دي بي تابرو غلي دي بي هوب رسن دي بي ايتوبي ويرري كل دوله فدرال كي ايتوبي محلو باهي ان اي تيرادو مساراتو ماسكمد علبت መጀመሪያ ትጥቃችሁ መፍታት የእናንተ ትጥቅ መፍታት አለበት። ትጥቅ ካልፈታችሁ በፍጹም ድርድር የለም ድርድር የለም ምንም የለም። ይለጓት ከስታ ታስፊያ ዶሎት ፈደራል ኮርት ወይ ኳት ከስታ ያዲያት አታ ቲፒ ኤልፍ ነው በሲከ በጎበይሳ ኢደ ከፈደራልኩ መቀለወይ ቀፍተን ዱልከለን ዋለ ቀፍተይ ዱልከ እንትስ ጉ በነይ ሀዳ ኢደ ከፈደራልከ ኢትዮጵያ ጋንተ ወጅርተ halkay ku soo noqonay iyaga jirta wanum to barahati ka balla wan tambe tiga balla chu tambe ye tambe already ta isual ye tiga balla chu ka south africa bwala wore ndum teda chu wanum south africa ust kamata la chu wanum german ust kamata la chu wanum canada mamallasha yelen selezi de chin diridir me bal masara ya alle sow ga madradar ushet no inji minum diridir yelen መሳሪያ መጀመሪያ ማስቀመጥ አለበት። መሳሪያ ያለ ሰው ጋር ምንም ድርድር ምን ድርድር አለ? አይ ቶክስ ማቆም አለበት። ለምን ቶክስ ከቆመ ገና ውትድርና ይጀምራሉ፣ መሳሪያ ያስገባሉ፣ ብዙ ነገር ይሰራሉ እኮ ናቃላለም ለቲቪለፍ እንደገና ሌላ ጦርነት ይከፍታሉ። ስለዚህ ኢትዮጵያ መከላከያ በፍጥነት እቺን አገር መቆጣጠር አለበት። ጊዜ መስጠት የለበት። መከላከያው በየቦታው መቆጣጠር አለበት። ተኩስ አቁሙ። ኦኬ ተኩስ ካቆሙ በኋላ ምን ይመጣል? ቆይስ ቲፒኤልኤፍ አይደለም እንደናቀለን ቲፒኤልኤፍ ናቀለን። ተኩስ ከቆመ መሳሪያ ይገዛሉ ያስገባሉ ፈንጅ ገዛሉ ያስገባሉት ከዛ በኋላ ጦርነት ያሰለጠናሉት ከዛ በኋላ እንደገና ይከፈታሉ ጦርነቱ። ወሃቂዳና መልስ ተኩስ አቁሙ ማለት ወሃቂዳና መልሰው ቀዳዳ በርሚል ላይ። ስለዚህ እኔም ለው ቲቤለ መጀመራ ትጥቁን መፍታት አለበት። ከትጥቁ ካልፈታ ምንም ድርድር የለም መባል አለበት። እኔ ይሄ ነው ምለው። ትግራይ ተሰቃይ እስከዛሬ የተሰቃዩ ነው። ምግብ የለም ምን የለም ሁሉ ነገር የለም። ኮልካ ኢንሻአላህ ወአለና ሃይ ወዳዳለዲ ወአን ንቅደ ሀል ባዕድ ለውል ሰይ ኢንሻአላህ ወዳላ ዘውዕ ከብ ጅራን ላኪን ኢደን ከፈደራል ከኢትዮጵያ እና ማረክቴ ሆራው ሲ ሱዑዳን ባሎ ባያየ ሆራ ኢን ሎሲ ሱዑዳ ኢያ ሎ ባያየ ኦ ማረክቴ ወደካ አን ማረክቴ ትግራይ ጋንተ ለጉ ድገ ተሎ ባያየ ታውየ tigraa diga anta lagu dhig waayo rabshadaasi waligeed ma joogsanayso. Bani la isu sheegama tigraa diga anta lagu dhig waayo dagaalkaasi ma joogsanayo waligeed uu soconayaa. kolka dawladda federaalku guul bay taagan tahay hadda dhinac kastaba dhinaca boqolootigana guul bay taagan tahay dhinaca dagaalkana guul bay taagan tahay. Tigray wax yarbaa hadda hadhay tambe waa la qabtay shiraaro waa la qabtay maqale waa la qabtay alula airport waa la qabtay wixii oo dhan baa la qabtay. awu saati cali ibraahim maalta taadero kijiba siyaagoo maal khijibna khijibna nama gudaan khijiba nimni gudaan khijiba wadaa maalta taadero inkaan fatu tiko tikan kan fatu tikan kan fatu nimni gudaa way khijiba taadero maalta bal hadda dhagayso xaalad halkaas maraysa Somali state wad arkaysiin hawlaha socda wad arkaysiin. adduunyada waxa ugu aqli daran dadku haddii ay fikiri waayaan oy odhan waayaan warbaritoole maxaa inoo dana haddii la odhan waayo aqlimada aqli muxumada ugu daran taa weeyaan. rabshadii yarayd ee ka dhacday jigjiga ayaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto maxay
burbur iyo dagaal iyo dhiig la daadiyo looga faa'iidaysto. Ilaa maskiitadii baa la socdaa, ilaa kaniisadii baa la socdaa. Yaa se samaynay ONLF iyo ururo mucaarad isku sheegay iyaa waxaa samaynaya. Yacni rabshad bay ugu dhashaa hashoodu, nabad hashoodu uguma dhasho. Intaa yar inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed intay kiciyaan wax la jajabiyo, dukaano la gubo, oo maaragtay laysdhex mari waayo, oo gabta layska taaga sida Soomaaliya la isqarqarxiyo, taasay rabaan. Dowladda Mustafa Cagjar anagu waxaan leenahay oon maaragtay war cad anugu sheegaynaa inuu ka hortago alla wixii rabshad sameynaya, ama urur ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Inuu Mustafa Cagjar gacan bir a ku qabtaa loo baahanyay. Arrintani sheeg Mustafa Cagjar bolitikantan ku shuna, laakiin waddankan ina khaaqu la geliyo si Soomaaliya noqdo aadir ma yeelin. Arrintani sheegayna oo aan la fadhigaysta taakii waad ka soo baxdeen, raanti waa laynaga guray, diyaarad baa laydin soo saaray, si nabadaan ku fadhinina baad tiraahdeen, nabadiinaa ku fadhiya. Haddaad ku fadhin weydin Mustafa Cagjar tallaabada uu qaadayo waan ku taageerayna. Mustafa Cagjar waxaan baaq dheer u gudbinaynaa welibana in uu tallaabo cad ka qaado nimanka raba inay isku dilaan ummadda, oy raba Soomaaliya state inay ka dhigaan sida Soomaaliya ka dhigaan raba, tallaabo cad inuu ka qaado Mustafa Cagjar. Nabad baa caana macaan. Odayaal waaweyn oo cirro leba ayaa waxay ku hadlayaan, aan arkaynaa dadku waa isdilaan, laba walaalaa isdisha, ee ma aragtay waxa sii burburina lama yidhaahdo. Maanta dad baa burburka inay ka faa'iidaystaan rabta, sida TV-gan xun ee fidnada TV-ga ay ku sheegaan ee kaaramarra TV ay yidhaahdeen, yacni kacdoonka uu wado, propagandada beenta ee uu wado in laga hortaraa loo baahanyay. Kaaramarra TV dad wadaniina maaha, dad Itoobiya ku dhashay inay yihiin uma malaynay. Kolka anagu waxaan leenahay ciidanka Somali State, ciidamada ammaanka ee Somali State, Mustafa Cagjar tallaabo haddaad qaadi weydaan ood maaragtay wax iska kala hagaajin weydaan, waxaa halda maanta la sheegsheegayo halkaa aad joogtiin buu inaygu imanaya. Nabadda Somali State in la ilaaliya loo baahanyay. wallahi cabdiilay kuyid cabdiilay hagu tagniyon aniga cabdiilay algu mariniyo aniga cabdiilay algu mariniyon baad dhageysto aw ana lef waxay ku baaqaysi waad arkaysin, urur kale waxay ku baaqayeen waad arkaysin, war qofku laba qof baa isdisha maxaa, laakiin ha isdisho maxaa la yidhaahdaa, mag baa la kala qaataa, heshiis baa lagu kala tagaa, oo ma aragtay nabadda la ilaashadaa. Laakiin maadaama gabadhaa la dilay, wadda ka dhan ha burburo, Somali State ha burburto, rabshad iyo balaayo hala dhex geliyo, adar waxaas aqli maaha. Waad maqlaysan odayaashii ugu cirrada waaweynaa waxay ku hadlayeen Soomaaliya taga dhekuwa Soomaaliya, meesha rabshadu ay ka socoto waa Soomaaliya, maa Somali State. Somali State marna looma ogolaanayo inay rabshadi ka dhacdo, in la isdilo, in la isboobo, in tukaanada la jajabsado, marnaba lama ogolay. Mustafa Cagjarna tallaabo uu qaadi, si degdeg weliba tallaabada uu qaadi, tallaabo adag yuu qaadi weliba. Hadhow toolani neenici baad odhanaysiin. Adagaysa nuu hadhiisga tistanata nuu hadhiisga malta droni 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 ga abi droni ni kaba malle ma droni wa hayda dadi abi inta doono ku tumi droni ka droni ka abi inta doono inta uu yiraado tan aygu waxaysan uu ku tumi. Adagayso
وردن سومالي سيدح فديا ايه مارت ربشد وضع مصطفى حجر وعلن على النظام ويل ادابت سي هذا بقى ينادو يش والرضا معارض كيس كل شيء جاية إيرب شد الصومال استيد أصوه جامين يا هذا بتوه وين هذا واجب كودسيس أنا طالع تاوي مرة ما أقول أن إيرب شد يا قلاقل يا مارتة إن لا يسدلو ولا يسدعه لا يسكب صدا هذا مرة ما أقول أنا قبل الجواري وين جريت الله يرحمه لا ونحرسته قبل كرو الصومال إذا إني كو جريته بعد إني كو جريته ما أقولين إثيوبيا وين ماشين تي في وعلى تي في وكل أنا في النت ده كارمر تي في يدادين في النت ده هو جامين يا هذا ماشين إثيوبيا اللي يدادا معها الصومالي هالكن هالكن إثيوبيا اللي يدادا ما تيجي جوا إثيوبيا جوا جوا إثيوبيا لقى حبور واي توبيا وجه على واي توبيا معها صوماليا اورك انك داركتين والله دين اورك نوك جوغان قورا عينا اورك انك قادنا عينا دي تو هاول نيجي ني تالوين تاس سلانت اورك انك عركتين اورك يدا قورا عدي هداد نقطان تاسا او قدران